oo ay xadgu tageen abwaaqe wuxuu ahaa abuurka haddii wax kasto oo bandhigo aan sugaanta ku bedelen. Waxaad ka garanaysaa dhulka sugaantiisa hadduu ahaadaadka sugaanta qadad iyo qaadka u diyaarsadaan gelibu jirta sugaanta aan lagu dhisin filosofiga iyo mabdaayi qiyamka iyo qofnimadu geli ma dhaafaa. Laakiin sugaanta noolaata ee jirta waa sugaanta ay ku jirto xurriyadda ee uu tirinaayo qofka macnaha sugaantaasina waa taqaytay qeyb inay caawa isugu nimaado qabriga ilaahay oo noo dalkeedu waxaa ka jirta caawa waxay ahayd in horta aynu aragno akademiyada fanka iyo cilmiga oo lahayd shaqadan ay dhalinyaradu qabteen maalin walba dhaca akademiyada waxaa la aasaasay 2014 bajetkeed 100 dollar ku dhowyay qof idin ka mid ah xafiis ay leedahay buu arag weligeed yaallay kibay qayb galeen badan noocaa waana shaqada ay ku aasaasantay ee jiritaanka qayuuriga ee bajetka ugu jira. Waxaan u soo jeedi lahaa cidda ku jirta ilaa waa la xalaashadaa sideeba haddii risqan aad qaadanaysaa aan lahaynba mid aad ku mateelayso waxaana ku jirto waxay doonayaan inay la wadaayaasho aan waxa ku jibay oo waxa
waxay doon waaya aruu dalkan iyo dadkan iyagaa tusaa iyagaa dhisaa iyagaa jigeeya in hal aruurkeena la dareemo la dar yeelo la ururiyo oo loo yeelo hibadii ay lahaan jireen marka taariikhdu waa xoro dowladii kacaankii dee ninka aruurkaa iyo ninka qoraayaa iyo ninka sugaayaanka iyo waaneego horan ee qaanicta wargu hagaaga joogka gesegtaga xabatiriya Yeah.